كدب كلان مانتا مغالدة مقدشو اي كو يشين ارور كاد لنيرادا بيشا هبر عين اي كو ابترساتا بيلوين تمرسده ايا وحا اي كغاها لين متلاد بيشو دا اي بارلمان كوبية تواناد اي سو سعودا لنيرادا اقو يهند دا بيشا ايا شيغي ان لبدا كرسي اي كل يهين بارلمان كا اي كلا هوب افرتن اي سيديد اي هوب افرتن اي سغال حل باندادي كو متلي اي بارلمان كي تواناد اي سنكهيلين متلاد سحا اسلاماركانا لو بهان يهي إن إسبدل لغو سميهو إسلاماركانا لكينو مسوليين أقوياهنا وقالانتا بيشو دانا أمو جنكرا متلات ساحا نوحان لأنا مركا أنا ومدان سوغن من وحيتا وحاوهرا يوحيتا وإرقدا متلاي دا بيشان دورادون تلابدا كرسي وإليهين إنا إنغدان داد معنالي ومتلي كرا بلشدان ودروفاها جرا واقعا وبلشدان هستانا كترجمي كرا ومتلي كرا إنا إنغدان داد كاس وحان كعصا إنا مركا وضياشا داغنكا جفوينك بيشان ايكا كوبان تهم متلا انا نغدان داد معنالة اي صوح ولان داد معنالة او داد كان متلي كرا او دياشو واحبادان والسو ايدي كراسي دي هورو لسوق لدن وحان دي كرنا ايه قعنتو ذا ايه لقبيحي سيداس درتد سيان لو ايدين مردن با او ايه ايهونا نظيف او نغدان حا اسكسو وريجيانو ارقاد اللحول ايو يو كراس تاس عيد لو ايدي لان يارد ها نغدان ايه وحوشانو dadka isku dayaya in ma taqaana ay dhalinyarada ay dhinac maraan ama odayaasha ay dhinac maraan oo doonaya in sidii hadda wax ku heestaan oo xilmaan ay ku yihiin oo cadaalad darada ah dad kale oo beesha kamid ah ay u codayeen ama ay xogeen in hadan ay wax ku helaan maanta waxaan joognaa 21 ayaan joognaa ama joogno 16 dadkan waa dad oqon yahayna haddii xataa aad isku daydo xilliban hadii xataa isku daydo in aad si qaldan aad wax ku qaadato waxaan ballan qaadaynaa anoo ka hadlaya afka dhalinyarada waxaan ballan qaadayaa in aan maxkamad taagnaano ilaa aad xilkaasi aad dib looga soo celiyo kabeel ahaan waxaan maanta iskugu imaanay oo dhalinyarada iskugu soo wada imaatay waxay tahay 4 sano hore 16 wixii dhacay inaysan dhicin waan ognahay anaga shan odayaanahay hadana beesha bar ceyno shantaba inaan wada helayno quraasta laakiin labana la soo dhaxdhig laba dhagax laakiin waxa u baahanahay labada in ay odayaasha ergada oo si sax ah ay ku imaadaan si saxna lagu doorto waxa loo baahan yahay inuu isbedelo isbedelka dhacaayo waxa lagu baahan waxa laga baahan yahay dadka ugu horeey waxa waye haweenkeena iyo dhalinyarada dhalinyarada iyo haweenka odayaashu waxa waye ayaka waxa waye buduhooda u tuman mustali waxa lagu tirinayaa sidaan wada hayno inay labada horo meesha joogto ay mustali ay xoog saarayaan inaan la jiraan wax la qariyaa ma jirto odayaashu meesha aan karno ugu matalo habar ceyna ugu matalo hadaan habar ceynanahay aan waxba la qarin odayaashu dhamaantood waxa la jiraan labada nin ayaki guriyooda ugu tagaan ayaki la qadeeyeen ayaki ilaa wali wadaan ayaki mushaaraad ka qaataan ayaki hoteelada ku jiifaan waxa la qariyaa ay midir mid kale dad naga koreeyaa oo anaka in habar ceyn ahaan ay wax weyn noo dhibi karaan maayo misan laakiin haday jiraan waxa leena kursigaada kugu filnaado runtii waxaan isu keenay kulligeen waxa waaye duruf nin walba yaani si gooni u taabatay dhalinyarada habar ceyno aqoonyahan haday yihiin haday dhalinyaro yihiin haday ciidan yihiin intaba 4 sano la soo dhaafay wax metelaada miisan helin lama hayo ilaa hadda hal qof hal askari oo dalacay ama hal qof oo yaani shaqo meel ay ka helay ama wax naga dhuma maahan wax noo soo ziyada lama helin waxaasna waxa keenay waxa waa metelaad xumada iyo inaanan haysan xilibaano anaga noo doodo oo facayna naga reebay waxaan cod dheer kula hadlayaa madaxweynaha galmudug gudiga doorashooyinka cid walba ay qoseyso doorashada codbixinta labada kursi beesha habarceyn leedahay hoof 48 hoof 49 inaan la masuqmaasuqin waxaan ka codsanaynaa inay si cadaalad ah qofkii ku soo baxayna uu ku soo baxo si xaq ah oon ahayn masuqmaasuq iyo corruption kulanka dhalinyarada aqoonyahanada beesha habarceyn ayaa laga soo saaray warmurtiyad ku aadan nuxurkii kulankoodu uu xambaarsanaa shirku wuxuu ugu horeyn soo dhaweynayaa bogaadinaya doorashada senatarrada oo ka bilaabatay dowlad goboleedada qaar labo shirku wuxuu ku wargelinayaa dhalinyarada dhammaan dhalinyarada beesha habarceyn inay u diyaar garoobaan ka qayb noqoshada
ergooyinka dooranaya kuraasta xildhibaanada habraceeno ee mateli doona ayaga. Saddex, shirku wuxuu uga digayaa odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta guddiga doorashooyinka dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya in lagu dhaqaaqo ficil kasta oo keeni kara boob doorasho iyo musuqmaasuq. Afar, waxaan ka digaynaa faragelin ka imaanaysa dad ka mid a jufooyinka aan walaalaha nahay kuna saabsan kuraasta xildhibaanada habraceeno. Shan, kulanka ayaa soo sidoo kale dhiirogelinaya dhallinyarada Soomaaliyeed kuna boorinaya inay u istaagaan tartanka kuraasta loogu jiro xildhibaanada labada gole si ay ugu biiraan baarlamaanka 11-aad ee dalkeena. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.